warbixin oo salaasadii shalay shaaciyay sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Ruushku ay u badan tahay inuu si toosa u amray isku day lagu faragelinayay doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee sanadkii 2020. Warbixintan ayaa sheegaysa in Ruushku uu sameeyay isku day ah inuu farageliyo hannaanka doorashadii la soo dhaafay si uu ugu guuleysto madaxweynihii hore ee Maraykanka Mr. Donald Trump. Laakiin sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ugu dambeyntii aanay sadhicin saameyn wax ka bedesha natiijadii ka soo baxday doorashada Maraykanka ka dhacday bishii Noofeembar ee sanadkii 2020. Warbixintan oo ka koobnayd 15 bog isla markaana ka soo baxday xafiiska gaasimaha sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay hiiraan isku dayday inay wiiqdo kalsoonida shacabka Maraykanka ee nidaamka codbixinta si ay u dhaawacdo intara marka la uu ku soo baxo doorashada Maraykanka ee sanadkii hore. Washington ayaa lagu wadaa in toddobaadka dambe cunuqabateen ku soo rogto Moscow sababo la xiriira faragelin la sheegay inay ku sameeyeen doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee sanadkii hore ee 2020. Habib Ibrahim, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom